mahadsantihiin waa mid aanu filaynay dadka degan caasimadda siday soo cilqaameen oo bannaanka u soo istaageen oo qoraxda u istaageen aad baan uga mahadcelinaynaa calaamadayadu waa amniga ammaano amniga dadkii sugi lahaa waa kuwa gadaasheeda taagan waa kuwa saraakiishii ciidamada soo hoggaaminayay intaas u soo halgamay meesha u soo dhaawacmay u soo dagaalamay halkaasay taagan yihiin waxayna diyaar u yihiin inay sii wadaan halganka iyo difaaca dalka iyo sugidda amniga nimankaasaa la soconayaa nimankaasaa la tashanayaa ciidamada qalabka sida yaa xoogga saarayaa si waddanka amni loo helo waxaan anu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu sugayno amniga gudaha iyo dibadda dalka puntlandna xuduuddiisa waa sugaynaa inna uga haybaysan mayno waxaan kaloo sheegayaa waxaan samaynaynaa cadaalad ummaddu ay ku wada noolaato oo lagu dhaqmo waxaannu ku dadaalaynaa musuqmaasuqa inaan la diriro puntland musuqmaasuq baa buuxiyey garabaysi baa buuxiyey waa la dagaalamaynaa sida u dhaqsamadooda waa samaynaynaa waxaannu u gudbinaynaa puntland inay u gudubto doorasho xora oo qof walbii codkiisa uu ku doorto qof alle qofku istiraada dalku waxtarayaa waa anfacaya waxaannu samaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaannu dhallinyarada u samayno shaqo u abuuro oo ayan dhicin arday wax soo baratay oo puntland joogta oo aan shaqo helin nin walba shaqo inaan u raadinno oo shaqo helo baanu ku dadaalaynaa waxaannu ku dadaalaynaa inaannu la tashanno shacabkayaga talooyinka la wadaagno wixii talo wanaagsan oo dhan aanu qaadanno waxaannu la tashanaynaa isimada waxaan la tashanaynaa nabadoonnada waxaannu tirgeli gaara siinaynaa aqoon-yahanada dalka jooga oo aan shaqada hayn oo iska urfuradiya waa hawlgelinaynaa ciidanka qalabka sida ee puntland ha guulayseen ha noolaadeen wakhtigoodii waa yimi wakhtigiinni waa yimi wixii aad ku jirteen waa ka baxaysaan nolol lagu faano askariga lagu faano yaannu bilaabaynaa ilaahay idankii waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin waa isla joognaa waa idiin joogayaa qorax baad taagan tihiin intaasaan ku soo kooba maanta guulaysta puntland ha guulaysato puntland ha guulaysato soomaaliya ha israacdo shacabka puntland amni ha heleen ciidamada qalabkeeda sidaa taagelin ha heleen guulaysta idinkuna